السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وديال كسو دوادة تبين تينا برنامج كالصمالية اي سياسة دا هبين والباح ليضا نوكلايا ندين سو قد بنا آلا وحي نكسو قادنا حالة دا حساسيقا اي سياسة دا قد هاد دالك اي دبادة با قد بادا عاو برنامج كاد كاقبقن دونتان هدو اي بكرا لين نقضو ايا واحا كمي دا حوكتي او قدن بيساي مدحوين قورقور او دولتوس عجيب اه كوتاقي مقالة دا قرعيل حلي قوارب بادن او نوع دقالك اه اي قلبينيين اللي بانا كترسن بارلبان كبودلان او لغا قدبيي كيس لحريرا ان اي دين عاسيني مو كود دقاقين اسلامر كان لو باهن يهي انسي الرسمي او حلوغا قبتو حالة دودا شريف حسن شيخ آذن مدحويني هورا امامولك كونفر قلبيت يعيدان ترابدن او واتو او قدها او قلي مقالة دا بايدابا ciidan ka Kenya iyo kuwa al shabaab oo ku dagaalamay qayb ka tirsan deegaanada Jubaland iyo faafayn dheeraada oo laga helayo madaxweyne Muuse Biixina waxa uu ku baaqay in xisbigiisa laga saaro mid ka mid ah siyaasiyinta ugu saameynta badan hadii ay tahay markii ugu horeeyay aadna soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleel ka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hannaga ilaabin waa habeenimo ay si baxayso qamis jimca ayaa soo galaysa taariikhdana waxay ku beegan tahay 28ka bisha October sanadka 2022ka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena hadii aynu ku hormarno warar dheeraad ayaa laga helayaa dhoola tus cajiib ah oo galinkii dambe ee maanta uu ku tagay magaalada Gureceel madaxweyne Axmed Cabdi Kaari oo qorqor oo watay tiro ciidama iyo gawaarida nooca dagaalka oo aad u badan madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari iyo qorqor ayaa soo gaaray degmada Gureceel oo ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka galmudug si rasmi ah shalay ay si buuxda ula wareegeen kadib maalmo dagaal halkaasi ay kula galeen ahlu sunna oo markii dambe si iskeeda halkaasi isaga baxday ciidamada dawladda ayaa amniga Gureceel aad u adkeeyay iyadoo la soo sheegayo in golaha wasiirada halkaasi ay ku shiri doonaan madaxweyne qorqor ayaa si gaar ah u booqanaya xerada ciidamada xoogga dalka ee Harqaboobe halkaas oo ay joogaan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka iyo dhammaan askartii ka qayb qaadatay howlgalkii lagu soo afjaray ahlu sunna wal jamaaca xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya wasiirada galmudug iyo xubno kale ayaa wafdiga madaxweyne qorqor ku weheliyay safarka galabta uu ku tagay Gureceel 22kii cisho ee aynu kasoo gudubnay Gureceel waxa ay ku jirtay xaalad aan sahlanayn asaate dadka siyaasadda falanqeeya ayaa u arka in qorqor uu ku tagay socdaalka Gureceelna uu yahay mid la xiriira arrimo siyaasadeed oo uu dad gaar ah ka gadiyo siyaasadiisa gaar ahaan xagga Villa Soomaaliya xildhibaano u gafay diinta islaamka oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa lagu waramayaa in kiis dacwadeed culus laga gudbiyey Bashir Cabdiqaadir Saciid oo ka tirsan garsoorka Puntland ayaa dacwad ku saabsan diin u gafid iyo aflagaado shakhsiya ka gudbiyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Mucow oo ka mid ah baarlamaanka Puntland dacwad ka kooban shan qodob oo Bashir u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ayuu ku qoray in xildhibaan Mucow aflagaado iyo hanjabaad shakhsi ah ku sameeyay isla markaana caayay waalidkiisa iyo diinta isagoo ku sugan xafiis ka mid ah garsoorka sidoo kale wuxuu sheegay in xildhibaan Mucow uu carqalad iyo rabshad ka sameeyay xafiis ka tirsan garsoorka Puntland oo markaasi shaqo ka socotay Bashir Cabdiqaadir ayaa xeer ilaaliyaha guud ee dowladda ka codsaday in tallaabada ku habboon laga qaado xildhibaan Cabdirasaaq Mucow si waafaqsan dastuurka u degsan maamulka Puntland waxaana arrintan ay noqotay mid ay u hadal hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo wax iska weydiinaya maxaa keenay xilligan in dacwad noocaan oo kale ah xildhibaanka lagu soo oogo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa waxa uu gudaha u galay magaalada Baydhabo isagoo wada tiro aad u badan oo ciidama madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan ayaa gaaray magaalada Baydhabo Janaay halkaas oo lala doorasho oo aad u xoogan uu ka socdo sida ay noo sheegeen ee la wareeyay lagu kalsoon yahay waxa is soo taraya wararka ku saabsan in Shariifka uu damacsan yahay inuu la soo baxo xirfadiisi la xiriirtay siyaasadaha cakiran iyo sida loo furfuro iyadoona warar kale oo soo baxaya ay tilmaamayaan in uu u tagay halkaas in uu booska wiilkiisa hadda u sii xoojiyo kaasi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka isla markaana waxaa wararka qaar ay sheegayaan sidii booska wiilkiisa oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka uga qaadan lahaa sanadkan si uu xasaanad u helo ololihiisa doorashada awgeed uu ka shaqeynayo madaxweyne
شريف حسن شيخ آذن او كميدا دادك اوغو سامين تبادن سياسة دا سماليا داد آدو ترابادن ايا كسو دوي مغالة دا يدو لفت غرين ان لو اوغين سيدا او ساقاحا كمين كرا عليس بادن اوغا ايمان كرا مدحويني هوري ايما ملكيسا دقال علوس ايا وحا اوكا قرحي قيبا كميدا قبل كا جبادا هوسي يدو هالكا سي اي كود دقالا مين عيدا مو كينيانا اي اوركا الشباب حبنا كاترسن دقال علوس او ودحيي الشباب اي عيدا كا كينيا ايا كدعي ديگانا كاترسن قبل كا جبادا هوسي اي دعا كونفورتا سماليا dadka deegaanka ayaa qaar kood waxa ay sheegeen inay maqleen rasaas culculus iyo qaraaxyo ay u maleeyeen in uu aha bambooyin gacanta laga tuuro intii uu socday dagaalka oo yimid kadib markii al shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin taabto iyo zingo labada dhinac ayaa sidoo kale waxa lagu waramayaa inuu soo kala gaaray qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyadoo aan la ogeyn inta ay leeg tahay tirada maadaama saraakiisha Jubaland aysan ka hadlin inta badan deegaanada Jubaland waxa ka dhaca weeraro noocan oo kala oo dhig uu ku daato iyadoo dhinacyadan ay guulo ka kala sheegtaan hasa ahaatee dadka ugu badan ay waxyeelada ay ka soo gaareeyso waa xubno ka tirsan shacabka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si lama filaan ah ugu dhawaaqay in uu doonayo in xisbigiisa laga saaro mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee kala aragti duwanaan ay soo kala dhex gashay xisbiga kulmiye ee talada maamulka Soomaaliland haya ayaa maanta shaaciyay in xilibanimadii uu ka saaray siyaasiga Maxamuud Haashi Cabdi afyeenka xisbiga kulmiye Cabdi Nasir Maxamed Xasan Booni ayaa shir jiraa'id oo uu ku qabtay Hargeysa waxa uu ku faahfaahiyay sababta siyaasiga looga saaray xisbigooda waxa lagu eedeeyay inuu sameeyay fal aan wanaagsanayn oo uu ku dhaqmay isagoo aan ahayn hoggaanka sare ee xisbiga kulmiye Maxamuud Haashi Cabdi ayaa horay u soo noqday wasiirkii madaxtooyada Soomaaliland iyadoo waayihii dambe uu dhaliil u jeedinayay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi asaati taageerayaasha madaxweyne Muuse Biixi oo aad iyo aad ninkan aan u jecleyn ayaa baraha bulshada ku xardhaya taageero ay u muujinayaan sababta la doonayo in ninkan gabi ahaanba looga takhaluso xasaanadiisa xog xasaasi ah oo soo baxaysana markana hadaan idin soo gudbino daawadayaal Muqtar Roow Abu Mansur oo dhawaan wareysi gaar ah siiyay VOA-da ayaa lagu waramayaa iminka inuu wajahayo xaalad halis ah war murtiyad ka soo baxay xisbiga amniga iyo cadaaladda ee uu hoggaankiisa yahay Muqtar Roow Cali Abu Mansur ayaa walaal xoogan looga muujiyay xaaladda Sheikh Muqtar Roow Cali Abu Mansur oo ay xabsi guri gelisay dawladda federaalka Soomaaliya oo muddo dhowr sano ah uu xiran yahay xisbiga oo uu hoggaamiyo Roobo ayaa sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda caafimaad xumo iyo daryeel la'aan ee uu wajahayo Roobo taasi oo muujinaysa heerka ay gaarsiisantaa ay xadgudubka ay geysanayaan rajiimka farmaajo sida lagu yiri qoraalka rajiimka farmaajo waxay ku tilmaamay yihiin koox aan xeerineyn diinta islaamka dhaqanka Soomaalida iyo heerka caalamiga waxaa wax la la yaab ah in hay'adii cadaaladda iyo garsoorka ay noqdaan kuwa aan madax bannaaneen isla markaana ku milmay laamaha fulinta ayna noqdeen kuwa u nugul dhageysiga awaamiirta kaga imaanaysa kooxda farmaajo ayaa lagu yiri qoraalka sidoo kale waxa uu xisbiga soo dhaweeyay dacwada ka dhanka ah farmaajo ee qareenada Soomaaliyeed u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee ICJ xisbiga waxa uu ka walwalsan yahay nolosha bedqabka musharax Sheikh Muqtar tan iyo markii wareysi gaar ah uu siiyay warbaahinta VOA-da waxay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqda insaanka in si dhow ay ula socdaan nolosha iyo bedqabka musharax Muqtar Roobo Cali Abu Mansur xisbiga waxa uu cod dheer kaga codsanayaa isla markaana kaga digaya hadii ay dhacdo inay dhibaato gaarto musharax Muqtar waxa mas'uuliyadeeda qaadi doona madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay ku yiraahdeen sidoo kale warka ka soo baxay xisbigan Muqtar Roobo oo dhawaan wareysigii ugu horeeyay bixiyay ayaa waxaa loo arkay inay tahay mid ciqaab xoogan uu ku madan karo maadaama Muqtar muddo sanado ah oo xirnaa aan la maqal codkiisa
هدبا هدي اينو يكنو حالة دا قل مدوك ياد اسليد هاي واي كدن بيين انسي فضاد اهل السنة قعانتو دا اللو قصارو مقالة دا قرعيل وزير كورفافين تداخن كا يد الحيس كا قل مدوك احمد شيرف فلاقلم ايا مركي اقو ريسي شاقاي ان مامل كا قل مدوك دال بداي ان عيدا مدا ايهو قان كا اهل السنة لقصار قرعيل سي لو قو دا قلو تبشدو دا تاسين ايا اقبالين اهل السنة وزيركا يا أمهد علي قد قال لبدا دينا وان وان تكدح ودا كواس او كو قوليستي انه غانك أهل السنة اي كو قنعيان كبحيتان كقودة هان بمقالة دا نحور كيغا وحوها ان مكان قرعيل لغسارو او ضدكنا مقالة دا كسو نغدان وحي اي طبانيان حكا هدلان نمانكي اي اي ارين تاس كاو غلادين ولينا واي اسكو مقايهين ايويري إن ديغان نظر نبد إن ديغان كان نبد يهي فرحاد أيي نوت هاي إن ديباتة ده إنت أسكو إيكاتو وواح آن راذين إيني إد كستا أو كو قولي ستا قعما فران أيان كو سودا وينينا هدي أي كبحينا واما هد سنتهين أيان لين هاي أيو يري وزير فلاقلي وورباهين تلاهد لي أهل السنة يا وحيو كسو جايهين بهول أو كترسن galgaduud isla markaana duuleedka ka ah magaalada Dhuusamare iyadoo laga cabsii qabo hadii heshiiska uu fashilmo in markale ay isku dayaan in magaalooyin waaweyn ay gacanta ku dhigaan gudahan waa naga inta tabinteena barnaamijka Soomaaliya ee siyaasada inteenu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo.